سنايا إلا هايدها قرمة مذوبي إلا هيرف الدرال إلا الدون وينها ملك استأنا لقد دعوانيا وحنقعد سنينا حقوق ضيادة إن لسيو أنهلو شعب كان او كميدا قحوتيه ku sugan magaalada Boosaaso isla markaana ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa cabasho xoogan ka muujiyay taageero ay ka heli jireen hay'adda UNHCR taas oo ay sheegeen inay ka joojiyeen masuuliyiinka tirsan dowlada Puntland dadweynaha oo banaanbax ay uga soo horjeedaan arintan ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka soo gaartay deegaanadooda iyagoona baaq u diray hay'adda qaxootiga adduunka iyo masuuliyiinta sarsare ee dawladda Puntland. Hadda arrimaha gudaha agaasimaheeda hadda la soo magacaayba la yiri arrimaha uu noola yimid uu naga reebay Habashi, Oromo iyo Soomaali Ethiopia waxaanu isku nahay hal madaxweyne aanu isku leenahay. Laba madaxweyne ma lihina daanu Ethiopia nahay. Daanu Soomaali Galbeed oo Ethiopia ka timid nahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Habashi tahay hal madaxweyne aanu leenahay. Dadka iyagii halka madaxweyne isku lahaaba waxa la yiri een oromo iyo habashi meeshooda loo deynayaa waa qoxoonti la aqoonsan yahay la qaabilsan yahay hadii aad laakiin diin Soomaalidii la qaabilay oo xuduuda ka soo gudubtay qoxoontinimada ama lagu qaabilay ama saymasay kalka ahayd waxa la yiri waxa yaraatay saacadda laga 4 bilood oo sanadka idin hadhay ba aqbalaadiini idii ku dambaysaa halkan waxaan ka codsanayaa ilaa hay'adaha qaramada midoobay ilaa heer federaal ilaa adduun weynaha meel kasta oo naga daawanayo waxaan ka codsanaynaa xuquuqdayada in la siiyo aan helo anagu waxaan nahay Soomaali Ethiopian nahay oo Ethiopian ka nimiday oo anagu waxaan ka nimiday gumeysi baan ka nimiday abaari anaga nama keenin gaajana nama keenin dhibaatada waxaan na keentay anaga waxa weeyaan gaalada na keentay oo tigreyga na keenay rag ayagii baa noo sii cad oo qaar nolosha inta lagu qabtay saacadda la taagan yahay dhimashada nolol meel lagu sheego ayna jirin rag ayagii baa hortayada kaarayaa lagu mariyay rag ayagii baa hortayada lagu laayay dumarka ayagii baa hortayada lagu kufsaday gabdhaha ayagii baa lagu hor kufsaday waana la xasuuqay halka waxaan u nimiday nabadgelyo iyo amni baan u nimiday Puntland halka waana nalagu qaabilay UNHCR warqadaas ay nasiisay wayna na qaabishay hadii na la qaabilay anagu intaas aanu ku abdarinay aanu ku joognay waxa weeyaan hadeer waxa la yiri waxa tihiin Soomaali Soomaalideedii u timiday aanu si cod dheer iyo cod gaaban ba ku gaarsiineynaa mas-uulka ugu sarreeya dalka madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Danay inuu arintaas soo farageliyo dadka masaakiinta ah oo arintaa dhibaatada ah waxa weeye loo geystay oo lagu sheegay inaanay ahayn wixii ay asalkooda ahaayeen iyagoo ay Ethiopian iyaga oo dadka Ethiopia ka yimid intaas soo qoomiyadooda la xuquuqa oo la xaqa in kaliya lagu sameeyo midabta koor oo la faquuqo oo la yiraahdo waxa weeye Soomaali baatiin oo waxa ay ahayn lagu qasbo aad iyo aad baan ugu xunahay waxaan ku wargelinaynaa mas-uulka madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Danay in warka uu soo gaarsiiyay agaasimaha guud ee cusub ee hadda wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Faarax maxamed faarax wuxuu u sheegay in arintaasi maanta wixii ka dambeeya aanay sii socon doonin marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu arintaas soo farageliyo uu hoos u eego Saciid Cabdullaahi Danay waxaanu leenahay ama iskaaya dhaafiyo ama xaq iyo xuquuqda aanu lahayn UN isaga irida kaga istaagay xaq iyo xuquuqda aanu lahayn hanalo cadeeyo meel hanalo saaro oo qoxoontinimadanada hal cadeeyo way noqon waydaysa maaha halkaasan gaari waxaanu ku raacno ma haysan waan xagaabixi lahayn gaari hadaanu haysano waanu xagaabixi lahayn waanu soo raacaysan lahayn sidan dadkaasi ay shal u wada baxeen xagaaga halkaan ugu dhameysta cadeedaasi hadbay noo tahay ma naqaana had ku dulman meeshana qoxoonto intaas oo sano qoxoonto anaga waxaan rabnaa in si gaar ah loo eego oo tayada bugta kaayaga ogoonka haysta kuwa baralaatee noo jooga kuwa baralaysa noo jooga kuwa curiyaana noo jooga intaba in gaar loo eegan rabnaa in laga aamusan lagu dulmay dhaw wax qoxoontiga u soo baxa inta afka lagu shubta la dhaho qoxoonti baanu hayna diyaar uma nihin anagu diyaar uma nihin waa in wax ayaga xaquuqda nagu soo baxda sacadna la siiya waxaanu diyaar u nahay oon heegan u nahay haddii codkayga madaxda Puntland ay wax ka qaban waydo waxaanu diyaar u nahay inaan anagu ewalba anaga waxa weeye dowladdii maxaa siyaad baran soo gudbisay oo Soomaaliyana keentay ma aanan noqon Soomaaliya qaxootiga xilliga mingista ay la mariyaan iyo dhibku dumay mariyay ayaan welina iyaga ku joognaa sida awgeed waxaan ka codsanaynaa madaxda Puntland iyo inta ay wasiirka iyo inta ay khusayso in warkaasi uu noqdo war laga daba tago oo dadka bulshada arrinkooda loo soo celiyo adeega mushaar bixinta payroll system ee bankiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo
انتي اي وقتي كووق على العيد مشاهر بحينتا بيرول او سهل اي حرماها قناعسيقا ايو جوغا قوبوه دا شقادا اني شقالوه دا او درسان كانان لعقاها مشاهرات كسيفودو سيدو كالوحا اولي اي بيرول ريبوت او اه ريبوت كو سهل اي اندا ماان دقلاقاقي مشاهر ديري دي ادرتي اي ادكيلي كرتيس لمركانا ادابعان كرتيد